waxaan aaminsanahay in tiirka afraad ee dalkan ay tahay saxaafadu. Waxaan aaminsanahay jiritaankeenna ummadeed iyo jiritaankeenna dowladeedba inay tahay adduunka inagu xidhay. Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Faarax Cabdi oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa uu ka hadlay wariyayaal dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland isagoona xukuumadda ugu baaqay in wariyayaashaasi xorriyadoodii dib loogu soo celiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ramadaan Kariim. Waxaa runtii maalintii shanaad xidhan saxaafaddii Soomaaliland, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay inaan maanta garan weynay meeqaamka ay noogu fadhida saxaafaddeennu. Soomaaliland ilaa maalintii la aasaasay, ilaa maalinkaa maanta, waxaa qayb libaaxla ka qaatay horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda oo caalamkeena gaarsiisay waa saxaafaddeenna weeye. waxaan wada ognahay hadda inaan saxaafadda ahlin dalkeenna inaan adduunka intiisa badan laga garteen, inagoo aan aqoonsi badan lahayn, waxaa heerka ina gaarsiiyey waa saxaafadda. Saxaafaddu waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii dalka, dowlad abuurkii dalka, dimuqraadiyaddii dalka, horumarkii dalka. Aad iyo aad baan maanta ugu xunnay iyadoo intaas oo dhan ahayd inay maanta saxaafad intaa leegi iyo wariyayaal intaa leegi ay ku jiraan xabsiyada Soomaaliland. waxay meel ka dhac iyo gaf ku tahay dimuqraadiyaddii Soomaaliland ay ku faanaysay. waxay meel ka dhac iyo gaf ku tahay in abaalkoodii dadkiisa ay noogu shaqaynayay maanta laga dhigo si wadareed, si wadar ah in loo soo ururiyo, xabsiyada loo dhigo. waxaan aaminsanahay in tiirka afraad ee dalkan ay tahay saxaafaddu. waxaan aaminsanahay jiritaankeenna ummadeed iyo jiritaankeenna dowladeedba inay tahay adduunka inagu xidhay. waxaan aaminsanahay tayn kaga duwanahay dowladaha inagu xeeran iyo geeska Afrikaba in ay tahay saxaafadda xorta ah ee halaasha aan lahayn inay kaga duwanayn dowladaha jaarka ah, waayo waxay adduunku inagu majeeranayeen waxaa sabab u ahaa saxaafadda Soomaaliland. waxaan cod dheer runtii ku cambaaraynaynaa oo aan kaga soo horjeednaa xadhigaa lagula kacay saxaafadda. saxaafaddu way arkaysaa xisbigii kulmiya sida uu la dhaqmayay xukuumaddiisa. waxaa caado ah xukuumaduhu marka ay waqtigoodu gabaabsan yahay ama ay arkaan indhaha shacabka ay xukuumayaan inay kasii jeedaan inay halka ay ka bilaaban ay tahay inay saxaafadda ka qabtaan oo ay caburin xorriyad-tuqulka ay runtii sameeyaan. waxaanan u aaminsanahay in saxaafadda dalku ay tahay tii udubna riday dowladda kulmiyana soo saartay. abaalkoodu maanta hadduu taa noqday waa nasiib darraan runtii leeyahay. xukuumadda maanta xaaladdu waxay ku maraysaa maskii qoratada qaatay ee liqina kari waayey, tufina kari waayey. waxaan leenahay waar ha loo soo celiyo xorriyadoodii oo ha la sii daayo ceeb iyo foolxumo. runtii maanta inagaga weyni ma jirto inayn maanta saxaafadda intaa leegi noogu xidhnaato xabsiyadeenna. waanan ka xunahay, baan leenahay taariikhdu iyadaas qori doonta muddada kooban ee xukuumaddan u hadhay ee dhowrka bilood ah. xagxagashadeeda iyo haraadsideedu way badanaysaa, noocyo badanna runtii dadka way u gelaysaa. waana aragnaa inay siyaabo badan u saamaysay, laakiin shacabka iyo saxaafadda waxaan leenahay u dulqaata waqtigeena kooban ee u hadhay. waanaynu iska hanba bixin doonaa muddada kooban ee u hadhayna waynu isdhaafin doonaa haddii ciidamkii doorashadu timaadee. aad iyo aad baanan uga xunnahay. waa Maxamed Axmed Cabdillaahi iyo Nuuriddiin Cali Gabyaaye, CBA TV, Hargeysa.